inaan idinkala qayb gallo qalinjabintii jaamacadda Hargeysa ee 11aad oo runtii ah wax aad loogu faro. shirkadda Dahabshiil oo ah runtii ka qayb qaadata mar walba horumarinta qaranka ma aha markii ugu horeysay aanu halkan ka soo qayb gallo. waxaanu runtii la bilownay jaamacadda markii ay yabyabka ahayd. maantana waxay u muuqataa institution guulaystay oo ah wax lagu farxo, aad iyo aad loogu farxo. waxaan leeyahay ciddii ka soo shaqaysay min bilow ilaa maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. ummaduna abaalka waa idin haysa. waxaad soo saarteen jiilkii ummaddan ka saari lahaa halka ay joogtay u gudbin lahaa halka ay higsanayso. mudane madaxweyne, runtii institutionkanu waxa uu muujinayaa wax yar oo la bilaabay inay noqon karaan wax weyn oo qaranka u tahay. waan xusuusanahay markii ay jaamacaddan yabyabka ahayd, waana in abaal loogu hayaa ciddii hindisaha samaysay. waxaan in yar u jeedinayaa da'yarta ka qalin jabisay jaamacaddan oo ay sugayso hawlo aad iyo aad u badan oo ay ka mid tahay inay ummadooda wax ku soo kordhiyaan. shirkadda Dahabshiil waxay diyaar u tahay inay kala qayb qaadato geedi socodka aqoonta ama waxbarashada ama bahda waxbarashada. waxaanu si gaara ula shaqaynaa labada bahood ee ugu mudan dalka oo ah bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadka. waanuna sii wadi doonaa. waxaanu ugu bushaaraynaynaa jaamacadda inaanu dhisi doonno. dunidu waxay u socotaa dhinaca technology. waxaanu dhisaynaa laab ardadu ku barato telecommunicationka iyo ICT oo dhan. laabkaas ayaanu jaamacadda u dhisay. waxaa kaloo aanu samayn doonaa ardada saddexda arday ee ugu sarreeya laga bilaabo sanadkan fiilasha aanu ka shaqayno ama eeriyooyinka aanu ka shaqayno. waxaanu u ballan qaadaynaa laga bilaabo sanadkan maamulka jaamacaddan aanu sheegaynaa inaanu shaqaalaysiin doono. waxaanu sii wadi doonaa hawlihii aanu sii wado ka mid ahay gardaadinta ganacsiga yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada reer Somaliland. oo ilaa hadda waxaanu hirgelinay 7 mashruuc oo guulaystay oo dhallinyarada jaamacaduhu ay abuureen oo ay ka helaan dhaqaale iyo business u hirgal. waxaa ka mid ah barnaamijka La Risaala iyo qaar kale oo fara badan. 7 mashruuc baan imika gardaadinay. wixii dhallinyaro mashruuc cusub oo hal abuur ah keenana waanu kala qayb qaadanaynaa, waa gardaadinaynaa ilaa inta ayagu ka soconaya, khaasatan kuwa technology-ga iyo wax soo saarka la xiriira. waxaa runtii aan dib ugu yara milicsanayaa Dahabshiil hoolkan ama Dahabshiil hool la yaado ayay hore u samaysay. waxaanu hore u samaynay kalaasyada undergraduate-ka qaar ka mid ah. waxaanu hore u samaynay meelaha dhallinyaradu ay ku sugto ardadu ku sugto. waxaanu ka qayb qaadanay bilicda iyo xayndaabka jaamacadda. waxaanu qaybta ugu muhiimsana ka qayb qaadanaa inaanu shaqaalayno oo shaqo u abuurno dhallinyarada ka qalin jabisa jaamacadaha dalka. wax loo qabto qofka dhallinyarada waxa ugu muhiimsan marka uu soo qalin jabiyo ee soo hawshoodo inaad shaqo siiso. waanu sii wadaynaa. waxaan nasiib u yeelateen inaad waddankiina iyo magaalooyinkiina ka qalin jabisaan oo laga yaabo inta aniga ila da'daayo iga weyn inaanay nasiibkaa yeelan. miyiga Burco ayaan ku dhashay. jaanis uma helin inaan ka qalin jabiyo magaalada Burco, laakiin waxay igu kaliftay inaan dibad wax u doonto, waxbarasho u doonto. waan ku soo qalin jabiyo. igalama qayb qaadan madaxweynahaygu ama wasiirada qaranka ama madaxda dalkaygu igalama qayb qaadan. nasiib ayaa leeyihiin. waa ka nasiib badan tihiin. waa laga yaabaa dadku inay jecel yihiin Maraykan oo kale aan wax ku soo bartay, laakiin idinkaan naga nasiib badan. waayo waxaan uga nasiib badan tihiin dalkiina baad joogtaan, waalidkaa baad la joogtaa, hooyada baad la joogtaa, aabaha baad la joogtaa, qarankaagii baad dhex joogtaa, dhaqankaagii iyo identity-gaagii ayaa sugan.
marka waa la sii badan tihiin idinkoo guryihiinni jooga inaad qalin jebisaan halkaa ka sii wada waxbarashadana xoog saara meel aad joogtaanba waxbarashadu waa waxa bini aadanka lagaga hormaro haddii aad dib ugu noqoto Human Development Index-ka UN-ku soo saartay tiirka saddexda tiir ee ka mid ah mid ka mid waa waxbarashada saddexda tiir ee ka mid ah mid ka mid waxa weeye access to knowledge aqoonta inaad u leedahay access ayaa levelkaas lagu qiyaasaa saddexda tiir Human Development Index-ka tiirka ugu muhiimsan waa aqoonta aad iyo aad baa u mahadsantihiin dahabshiil sidii horeba noogu tiirsanaydeen ayaan suuqiin halaynaynaa idina isku kaya haleeya aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursadan qaaliga ah ee mahadsantihiin
سنة جامعة هيسو دوالان معامل جامعة هرقيسة waxaa horta xafladda inaga soo biray isaguna madaxweynaha hore Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan waxaa inaga soo biray sidoo kale hogaamiyaha xisbiga wadani waa mudane Xirsi Xaaji Cali waxaa inaga soo biray sidoo kale gudoomiyaha xisbiga UCID Engineer Faysal Cali Waraabe Engineer Faysal ardaydu gaar bay u jecel yihiin marka speechkiisa la eegi doona insha Allah hadii bay maanta sanadka jaamacadda ay soo dhawaadaan sanadka jaamacadda waxa madashan la fadhiya sidoo kale xubno ka tirsan boorka sare jaamacadda Hargeysa waxa weeye Dr. Maxamuud Shibril Jaamac iyo suldaanka way sanadka jaamacadda soo dhaweynaa asoo dhaqaaqan sanadka jaamacaddu waxaan soo dhaweynaynaa maamulka jaamacadda Hargeysa waa sanad baa la yiraahdaa waxa hortacaya gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa gudoomiye Dr. Maxamuud Yuusuf Muuse aan soo dhaweyno waxa ku xiga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha iyo maamulka mudane Maxamed Cali Xirsi waxaan ku soo xigaa gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ama akademiga mudane Mustafa Khadar waxaan ku soo xigaa registrarka jaamacadda oo diwaanhayaha jaamacadda mudane Mustafa Suuri waxaan ku xigaa hormoodka kulliyadda ICT-ga haweenka inoo socda sababna waa mudane Mustafa Ismaaciil Cilaari waxaan ku soo xigaa deynka ama directorka akademiga jaamacadda ومدن عبد الرشيد اسماعيل محمد وحكون له هرمات كليه وحبرشاه اسماعيل عيسى عوالة وحكون له هرمات كليه السوشيال ساينس مختار محمد عابد وحكون له هرمات كليه رمها ardayda اسماعيل لباح صلاح وحكون له دايركتور فاينانس محمد وحكون له هرمات بزنس نصر سعيد وحكون له هرمات انجينيرنج انجينير محمود وحكون له هرمات ستاتستكس خالد جهين HR Director Abdullahi Abdikarim Dr. Deriye ودينك Medicine Research Director Warsame Mahmoud دينك كلية Agriculture Dr. Abdulrazak Tahir دينك كلية Economics إسماعيل دينك IBCS ناصر محمد علي iyo دينك حقيقة كلية Post Graduate ولد شيخ عمر بريء يسمى كفية Director of Quality Assurance Hussein Barbarawi يسمى كفية سنة كجامعة الفلسطينية ونحن بنصوص عليه خلاص قدوميها جامعة إلى دولة قدوم كفيان هو طبعا سدويتها من حوينها قدوميها جامعة إلى دولة قدوم كفيان سدويتها من حوينها وبحياة واي waxaan ku celinayaa suldaanka oo xubin ka tirsan boorka oo xubnaha ugu muhiimsan boorka waliba waa aabe jaamacadda wuxuu saaxiib dhow waa suldaan Axmed Daahir Muuse inta bas inta suldaan uu baa suldaanka haystay magacii waa asaxay oo suldaan Axmed Daahir Muuse madaxweynaha baa soo galay gudoomiyaha ilaa xigeenka soo dhaweynaya saacada inuu ku soo dhaweynaya madasha inoo soo galo كتبنا حفلتنا أيام بلادنا إن شاء الله. نريد أن نقول صدوين في المحيط.
haddaan madabtiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaayo qaybsho haddaan geeyo haddaan madabtiyo shidaalka haddaan hodankiisa gaadho nimcada la helaayo qaybsho Thank you.